جدي وزير ك دفاع دلك نوسا قاشن ديك أمر دنبه يا نوسو جدي وحيابها لقاها هلينا وحاوي هرمركا أي قارين سد حذن وزاردوت وحيابها لقاها ربي إذا ماذا أكل وحالقاها هلي ريفورم كي إذا ماذا لقو سميي تركوب كي لقو سميي خلقل كي أي سمينيان هرمر كي أي قارين والله شيء وحكل على شيء ريفورم كي أول قسم يي بوليس كل قسم يي يو هيد هيد ها أمني كل قسم يي على شيء عدالة دنا وحال شيء عدالة دنا وحال شيء إن ريفورم كي كل قسم يي إسبدر كل قسم يي يقولي هو ويني أو عدالة دكارتي أي كم تهاي إن أي إذاك عدالة ديت oo hadda la helay meelihii gobolka Banaadir iyo gobolada dalka adeega cadaaladda la gaarsiinayo in goobihii yar oo hadda oo laga horeeyay codowga dhan cadaalad in la gaarsiinayo marka guud ahaan waxa ay soo jiitay kulamadii hore oo dhici jiray London lagu qaban jiray Brussels lagu qaban jiray amniga iyo amniga aad looga hadli jiray iyo horumarka guud ee dhaqaalaha safartan waxaan isku dayney cadaaladda inay ahaato arrimaha ugu muhiimsan marka runtii aad looga hadlay dadka oo meesha joogay waad maqlaysay oo commentiga jeedinay cadaaladda sida ay muhiim u tahay waxa hadda cadaan haysa hadii cadaalad wax laga qabanin dalka amniga in la heli karin horumar dhaqaale in la heli karin siyaasad degan in la heli karin marka hadda waxa aad iyo aad ma aragtay hadda dood dadkan wareystay aad uga hadlayaan marka nidaamka cadaaladda in la diyaariyo waxaa kale loo baahan yahay oo aniga Soomaali ahaana noogu baahan yahay hanaanka cadaaladda iyo asluugta inaan dhameystirno inaan golihii adeega garsoorka dhisno in maxkamadda dastuurka aan dhisno waxyaabaha kale aad looga faanay dadkii hadlayeen waxaa way sharcigii la dagaalanka musuqmaasuqa oo la ansixiyay isagana oo guddigii oo la dhisi doona sistemka cadaaladda qayb ka soo galayo oona qayb ka ah dowlad wanaaga aan raadinayno marka runtii aanti shirkan waa shir oo faa'iido weyn dowladda Soomaaliyeed u leh shacabka Soomaaliyeed u leh dadka wasiirada meesha imaadeen iyo khudbooyinka si loo diyaarin waxay ku saleysanayeen baahida aan Soomaali ahaan qabno waa maansan daa wasiir waxaan rabaa inaan kuugu soo gabagabeeyo hal su'aal adoo aad iigu soo koobaya waqtiga ugu yar maxaad ka codsateen ama dowladda Soomaaliya dhinaca garsoorka iyo cadaaladda marka laga hadlayo caawimaad noocee ah ayay uga baahan tahay caalamka intiisa kale ee Soomaaliya partnershipska ay kala dhexeeyaan ama dunida kale ee Soomaaliya taageerto waxyaabaha horta ay naga caawinayaan programadan mise mashaariicdan oo garsoorka lagu xoojinayo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedadaba mashaariic hore u socotay jirtay mashaariicdaas in la ballaariyo waxa kale oo ayadana muhiim ah waxaa la socota xabsiyada dalka in loo baahan yahay in la dhiso xabsigii weynaa laga dhisay Muqdisho xabsiyaal kaleena loo ballansan yahay in la dhiso kuwaasna in nagu caawiyo waxyaabaha kale aan u baahanahay marka institution building waxa la yiraahdo khibraadka loo baahan yahay hay-ooyinka cadaaladda iyo garsoorka in la ballaariyo goobihii oo maxkamadaha ku shaqeyn jireen iyo goobihii wasaaradaha ku shaqeyn jireen goobihii heer ilaalinta iyo ciidamada suluugtaba in la dhiso marka waa waxa aanu noogu baahan yahay Soomaali ahaan anaguna inaan u diyaar garowno caalamkan wixii aan ballaawnay inaan caawimaad naga siiyaan taageerana